بسم الله الرحمن الرحيم سود وذا أخيرتا يا صاحب ذا وذا نجلا صعدا وكما قيل شريه هوري أكس تليه جنجويد هاتنا أي سردون كدلك السودان دون يان إن أي ماشا كغساران ملتريغا أو دبادن دلك السودان وحا مدحا أو لقلي مالن كيس الدحاد وهي كسعدان دقال لعلوس أو دحي إذا مدى ملتريغا دلك السودان iyo ciidamada lagu magacaabo dacmo sariic ama ciidamada sida degdeg ah oo hawlgala oo kasoo diga rogtay ciidamadii Janjaweed bal hadda ciidamadaasi hadda waxa ay yihiin sababta dagaalka ay u bilaabeen ama sababta dagaalka keentay dib ayaynu u dhigan doonaa ee aynu ku hormarro dagaalka ka socda dalka Suudaan waxa uu dhahayaa labadii hoggaamiye ee ugu awood ama Italka Rona ee talada dalka Suudaan sanadihii ugu dambeeyay ama saddexdii sano ee ugu dambeeyay iyagu isu daba fadhiyay waa General Abdi Fattah Al-Burhani hoggaamiyaha ciidamada dalka Suudaan iyo sidoo kale General Mohamed Hamdan Dagalo ama Dadqal kolbasaad doonta u dhe ee oo ku magac dheer الحميتي هذا الحميتي أي إنه هالكم بالتاريخ دي سئير كم من سنين سيد الله شجع جنرال الحميدي ومحمد حمدان دنقلو وحاو كسو كدا قويس عربيد أو حول دقتاء أو دجن دلالك السودان إيا تشاد وحال شجع إنه ده شيء سندي كن إيو سجال بقول تدباتا إيا شنتي ونا كده شيء meelan ka fogeyn ama ba aan ka durugsanayn xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Chad halkaasii oo reerkoodu u degan yahay waa gobolka galbeedka dalka Suudaan ee Darfur ee weeyaan goobta uu ku dhashay oo waliba ahayd goob miyiga reerkoodu waxa ay isugu jireen xoolo dhaqato gaar ahaan geelay iyo tuulo joog ama dad maaragtay tuulo ka warqabeen ama tuuladaba wax ka degan sida la sheego maxamed xamdan waxa uu ku biiray yaraantiisi iskuulaadkii dawladda balse sanado kooban kadib waa uu ka saaqiday oo waxa uu noqday saaqib kadibna waxa uu galay in suuqa oo waxa uu ka mid noqday dhalinyarada suuq jooga kadib muddo kooban waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo shaqada geel raacnimada يعني سكلا هدي عن أديغو جيلشة سفرر سفرها جيل بسودان لجا كحين يا تشاد بلو إبجينيا إنه جيلشة كحيو وهل كا وكقاته وحوجا إن يرقو مارك تايت تدي وجورة ده أما لعكتي وكوشة قينية مدمر كي وصلا كوشة قينية جنرال محمد حمدان دنقلو waxa uu markii dambe bilaabay kadib markii ay malahayga ee xoogaa u aruureen in uu isagu shaqadii galo oo isagu geel u iibsaday iyo malahayga waxa uu ku darsaday iibiya amaahba in uu u suuq geeyo dalka Chad adeerkii Jaamac Dangalu ama Juma Dangalu waxa uu yahay hoggaamiyaha قبيل كان لغو مقعابو محميدي مهميدي أذو محمد دقون سان في الأيو أما ري محمد بايسكده قبيل كان ري محمد أيا وحاو إياهي هو قامية قبيل كاسنا وحاو دقا حدود أي وداقان دلالك تشاد إيا السودان كدب لبدا كن إيا صدح دي مركي أو قرحي دقال كي دارفوريينتا waxaa dawladdi dalka Suudaan ee uu hoggaaminayo General Umar Hassan Al-Bashir ay abaabushay maleeshiyaad iyadu ay taageerayso oo la dagaalama kacdoon wadayaashii reer Darfur ee madawga ahaa kadibna in maleeshiyadaasi waxa ay bilaabeen la dagaalanka ciidamada yaani ka soo horjeeda dawladda waxayna xil furteen ciidamadii militariga dalka Suudaan oo si weyn ugu rafaaday ama ugu dhibaatooday dagaalkii ay kula jireen milishiyaadkii kacdoonka waday ee reer Darfur
كدب محمد حمدان دنقلو وها نندل يرى عملها لما تنشر ميلها أها وها أكمد نقضي دل يرى دي سلفي عم بلو أبابولي تبا برال لو سميي والا هول قليي والا هو بيي وحانا أي قوبيه الدقال ككدقان وعذرو وين سو عام بحين وحي كسو عام بحين مقا عالي لهذا جنجويت و أه يعني چنكي فردها سهرا إيه هدنا هو بيستنا وحي سمين چرين دون لانو أنكلا چوك سلاحين وميليشيا كا عربيت إيه لوغو مقا عدري چنكي فردها سهرا هل كان يكد دوليان ميل هبلو كري عاو قليان هدنا مركي قلان إسلام ميل كري قليان ميل كري سي قليان يعني لابا بقول صدح بقول بالدينية إلا شن قوبود أو أن لابا عييمين أي كلامارك تاي تبقليين مركي دولان كي يعني كلاچوچين وين دولو دا سودان ويستي تاقرت جنرال محمد حمدان دنقلو وهاو كمير نقضي لأن يرضي فر فرعون أي قيبة ما ركتاي تكمل دم ليش هذا هو جامين يسي مدة أيام دقال كل وشري كان جويت ويحوج يستي وها أي دلين إنك بدن صدح بقول أو كون أو يعني كم إذا قبائل كي دقنا ديجا مدرس إيه مدرو جاها إيه كسهر شيء دولة السودان إلى لبن مليون وحكب بدننا وأي قحيين هل كاس أيو كسو عام بحي كدب وحا او نقضي تالية كاترسان اما تالية هو قامية عيدا مدى ان محان كو دهايتو إلى لدى كولون يو ينك كولون يا بحيسا عيدا إلى ليا يلو باهن يهي محمد ايا مركاسي لو اركي انو يهي ننك كو هبون aan ka soo bixi kara ilaalinta gaadiidka kolonyada kadib muddo ayuu marka ku jiray arimaha noocaas aan ku daro waxaana uu ahaa yaani oo xilliga uu bilaabay ganacsi wuxuu isku dhex waday yaani xoga ilaalinta wa markii ilaalada uu noqday ilba u furantay ganacsi iyo hawlo maaragtay hawlihii awl horeba uu ku jiray ayuu sii ballaariyay kadib salaankii siyaasadda ayuu halka ka soo galay khartoum ayaa loo soo waariday ninkii duurjooga ahaa markii horena geeljiraha ahaa markii dambana dad qalnimada maaragtay too sida weyn ugu soo caanbaxay ilaa uu gaaray ilaaliyannimo siyaasadii ama saaxadii siyaasadda ama salaankii siyaasadda ayaa halka uu ka soo koray muddo ayaa marka waxa uu ka mid ahaa dadka ugu cadcad ee maleeshiyaadka janjaweed la yidhaahdo hadaba cumar xasan albashiir ayaa lagu soo kadiyay waxaa bilowday dadaallo iyo kacdoonno waaweyn oo ka dhana hoggaamiyeyaashii carabta hoggaamiyeyaashii carabta qaar badan markii lagaga takhallusay cumar xasan albashiir waxa uu soo baxday ninkii qeyrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso inuu yahay isagu maaragtayto mid ka mid a kuwa ay seeftu dul hoganayso oo ugu dambeyn waxa uu bilaabay yacni walaac uu ka qabo ciidamada militariga ciidamada militariga dalka suudaan ee isagu uu ka soo jeeday waa jeneraal cumar xasan albashiire ayaa waxaa u soo baxday in ay yihiin kuwa wadkiisa joogi doona seen la yeelaa marka waxa uu la tashaday saraakiishii ku dhoweyd kadib halkaas ayaa waxaa ka soo baxay marka sirdoonkii dalka suudaan sirdoonkii dalka suudaan waxa ay madaxweyne cumar xasan albashiir u soo jeediyeen in maleeshiyaadka janjaweed la yidhaahdo laga bedelo magaca loona sameeyo qorshe dowladeed waxay noqdeen marka in iyagii yacni loo diyaariyo qorshe waa janjaweed qorshuhuna muxuu yahay in cabsida uu ka dareemayo jeneraal cumar xasan albashiir militariga in iyaga lagu awdo
قرشه بقى اللي هيرجري يا مرك اس ار اف بلو بحي يعني اذا ماذا سيده دق دق وهو القلة دعم السريع بل اذا ماذا سيده ما رك تايتو نخصها وهو القلة يعني شياطين وان يهين ميل والبقلية وان وح اي مارتي حيرين ينشرين يا الله اركي إذا ما ذي مركا ولا قلبي سي أن عادي أهم بلو قلبي مشار كبدا مشارك إذا ما ذا ملتريغا دلك سوداننا ولا قري يعني التسالي أهان هبك أي هايستان كم إدماها هبك علوس تنجي يده إيو محانكو إلا هذا يتو إن الديارة ده إيو ما هايستان لكن هبك لأي أو عصرية أو أنا إذا ما ذا سودان هايستانين أو أهبك ماركت لحي iy gaadiid tirbadan ayaa lagu qalabeyay waxa laga hormariyay ciidamadii military dalka suudaan waxay leeyihiin in ka badan 6000 iyo 500 oo gaadiid ka dagaalka oo gawaaridan loo yaqaan maartay qabaalada oo intooda badan uu saaran yahay qoriga labada dhumood la helayiraahdo in zuuga وسارين يحي يقريها كلا إيواوين وحالا سيي نوعية ذا كالدوان إيهو كدران دور رغو دعا كيسا يرير كيسا دحي يه كيسا إيواوين وحاي النقضين عدود آد أحوك بدن دقالي أهان إيو عيدان أهان با عمر حسن البشير ولاعي إيو والبهار كي تلاذا بدنا إيهو كقبي ميلتريا وكنفسي لكن او قدام بنتي كعضون كي بعد دعي كعضون كي مركو دعي سراكيشي هو جامينيسي اكس جنجويت اس ار اف ايو سراكيشي ميلتريا او كفا ايدي سنية كعضون كي ددوينها ايا مارتايتو وده هدلا حقا بيهان باللوغو يهو جانكا سردون كي نمان كان يعني صور ديساي ايا كركار كامار تايتو اللوي داري ايجي باس باهيستي يعني ملترقو وحا اي دونا يان كليو وحا اي اهيد ان ايجو اي تلابا قادة يان هولقل اي سمين يان ان هديه هولقل كا اي سمين ان اي كووني كهور ايماني و اي دقال اولا ايماني دي دانسي ياسدن والا كلالي واي هبل ninka lagu magacaabo maxamed xamdan dangalu master xamiiti waxa uu bilaabay ganacsigiisa inuu sii horumariyo oo dahabka iyo maxanku ilaahdayto een alaab noocaas ah uu ka maareeyay tabeec mushtara in awood badan buu noqday ciidankii baa loo habeeyay buuradan oo dahab ayaa isaga iyo shirkada shisheeye ay maxanku ilaahdayto bilaabeen in ay gurtaan oo gudambayntii xididada ayaa loo siibay oo waxa la gaaray xilliga xididada loo siibi lahaa ee generalka lagu magacaabo Umar Hassan al-Bashir 2019 bartamaha bishii October ee ayaa marka hawshi ay isku dhamaatay muddo soo socotay ama 30 sano ee Umar Hassan al-Bashir waxana heshiis lagu gaaray golaha military oo labada dhinac wa janjaweed SRF iya militariga ka kooban in la dhiso saasa lagu dhisay marka Jaaf Cabdi Fattah al-Burhani oo ahaa taliyaha ciidamada militariga dalka Suudaan waxa uu noqday hoggaamiyihii golaha in general Dangaluna waxa uu noqday ku xigeenkiisa waa la isla jaan qaaday waxa la sii horumariyay hawlihii ilaa laba goor ayaa khilaaf uu ka dhacay qaabkii xukunka loo wareejin lahaa dib loogu celin lahaa rayid ugu dambeyntii al-Burhan waxa uu afgambiyay mar kale xukuumadda rayidka ahayd ee Cabdulla Xamduun oo hoggaaminayay khilaafkoodu halkaasii ayuu marka ka soo shaacbaxay waxa uu soo baxday generalkan lagu magacaabo Maxamed Xamdan al-Hamiti in Cabdi Fattah al-Burhan iyo maxan ku dhahayto xulafada military ee uu hoggaaminayay ay u socdaan in yaani talada dalka Suudaan ayna iyaga dhaafin
وحي كلا أردنا مركة جانس وهلان أي ملحة كقران وحاد ديب او اوغو نغضي مركة ساحيبا دي سي دينا عسر دونكا سي لو سمييو يعني وحقون تلا سر دونكي دالك السودان تلياشو دي يهوغان كودي ويسودو ويين ان يجي يعني سر دونكو مروالبا كما اينا قناع سناين ملتريغا ملتريغونا مروالبا واو اسكاد دوريي محانكو الى هداية قولادان سر دونكا ان وحينا مارك تاي توكب قوليستين ماركي اي جنرال دنگلو قيل چريهي هوري اي هشيس كلا قلين اي كحيجين كدكتين ايا ساحادة لغا ساري سر دونكي مركا دالكا السودان وحي سميين حريدو دلال عربيت بيلا سميين وحي لا حريدين إمارات العرب سعودية يبدد مارت النعاس أو أن مارت تايتو قعانت الكلابة مارت تايم مغنين دلك السودان وحاب الله باتي حديد وشي يبدن لميد قنعسي ودني عدا غالها كل سن اللي من كانوا مال قبيب بوها إيا فيلوين كيسير دونك وحاسوب أحضي من التريقة تلاذ السودان هيا إن المعنقين kursigana iyagu way isu doonayaan suuudiga iyo imaraadku waxay iyaguna doonayeen dad iyaga maaragtay ay ka dambeeyaan oo danahooda u fuliya inay meesha imaadaan halkaasii ayaa marka waxa ka bilowday in la dardar galiyo yaani qaabaynta iyo dhismaha iyo hawlaha in ciidamada SRF leeyahay sida yani ay sheegayaan qoraalo badan oo kala duwan sida dibloode la soo dhaafay ee khilaafaadku ay taagnaayeen ee xukuumadii xamduuna meesha laga saaray ee hawshuna ay ahayd mid iska daba wareegaysa kulamada iyo shirarka ee kala duwana ay ka socdeen magaalada Khartoum beesha caalamkuna ay inta dhexdhexaadinaysay in dhinacan kalena ay imaraadka iyo xulafadeedu ay dhisayeen ciidankan iyaga oo kaashanaya sirdoonka dalka Suudaan si karkaarka loo weydaariyo en General Burhan hub gaadiid iyo qalab ayaa soo degay ay leeyihiin Janjaweed ama ex-Janjaweed SRF lama hor istaagi karo oo ninku waa madaxweyne ku xigeenkii ama ku xigeenkii hoggaanka dalka waxa soo baxday marka markii heshiiskii ugu dambeeyay la kala saxiixday in yaani la yiraahdo ciidankan ex-Janjaweed SRF waa in la kala diraa waa hagaa goorma la kala diraya waxa General Abdul Fattah al-Burhan uu soo jeediyay in muddo laba sano ah lagu kala diro xiriyaha militariga loo diro la tababaro hubka iyo agabkana laga dhigo markay soo toobartaan militariga ay ka mid noqdaan garaadadooda iyo maxaan ku yiraahdaa ay to wixii de hawl military aan halkaas yacni lagu qiimeeyo ninka lagu magacaabo maxamed xamdaan iyo saaxiibadii waashireen may bay yiraahdeen waa noogol lahay talada dalka in dib loogu celiyo rayidka ciidamadana la kala diro laakiin ma aha hadda xilliga la kala dirayo 10 sano kadib ayaa la kala diraya oo markay ugu badato ciidankii waa 120,000 qiyaasta oo ku dhawaa 7,000 oo gaadiid maaragtay to gaashaan ama gaadiidka dagaalka ah haysta sidoo daraadeed maalin iyo laba iyo bil iyo sanad iyo laba sano toona hawshoodu inta ku bilaabato kuma dhamaanayso waa in sanad walba 10,000 la xareeyaa oo dawladda rayidka ah ee imaan doontaahi ay yaani iyadu marka ay timaado ay qorshahaas fulintiisa guda gasho Cabdi Fattah al-Burhanina waxa uu soo baxay caqabad kuwana waxa uu soo baxay khatar kaga imaanaysa Cabdi Fattah al-Burhan sababtoo ah Cabdi Fattah al-Burhan lagama aamin qabo haddii ciidanka la yiraahdo laba sano lagu baabiiyo markaas inuu waxa isagu uu rabo uu sameynayo oo uu xukunka wareejinayo waayo intaas oo goor ayuu ku darsaday waa hagaag waxa uu soo baxday marka sirdoonki
iyo in kooxhihi isku xidna ee kale in Cabdi Fattah al-Burhani hadii tan laga yeelo de markaas meel cid la atalada dalka Suudaan uu ka qaatay wax dambe oo wada hadalana aan la isugu iimaaneyn taasa marka waxay horseeday in hawsha ay faraha ka baxdo Cabdi Fattah al-Burhani waxa loogu yeeray wada hadallo dhinacyo kala duwan waxa uu diiday gabi ahaanba wax wada hadala sababtoo ah suuragal maaha buu dalku laba ciidan ma yeelanayo in milishiyaadkan la kala diraa ama militariga lagu biiriyo haddaan xareynayna laba sano kadibna markay dhameystaan maxaan ku yiraahdaa tababarkooda ciidamada lagu kala diraya wixii inta aan ahayn anigu shaqulku ma lihi wax wada hadalna kama gelayo halkaas ay ka bilaabatay Master Hamdan geel jirihii hore ayaa marka hawshiisa sidaa ku bilaabay sidaasi ayaa uu ku bilowday ba yacni maaratay la leeyahay dagaalka qoraalada ee dhinaca maaragtay ee warbixinada iyo xogaha kala duwan ee warbaahinta iyo aqoonyahanada iyo khubarada ee la socota arrimaha Suudaan ay baahiyeen muhiimadda marka waxay tahay in General Hamdan oo shalay ahaa geel jiray markii dambana noqday in milishiyaad janjaweed la yiraahdo horjoogayaashooda in isu bedelay haddana in ganacsade hanti badan ka tabcaday in ganacsiga aan ku dhisnayn sharciga ee ka ganacsiga maartay dahabka iyo waxyaabaha lamidka oo isaga iyo koox qowleysata shisheeye ah oo Carab iyo Cadaanba isugu jira iyo indhayar ay ka wada shaqeysanayeen ka taajiray in maanta oo talada dalka Suudaan u xusul duubayo oo uu doonayo ninka koobaad inuu noqdo inkasta oo uu ahaa horay ninka labaad intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nigara socda barnaamijka ama warbixintani koobnayd ee aynu ku soo qaadanay waa kuma geel jirihii shalay ee maanta madaxweynenimada dalka Suudaan u orday wagala xasan oo idin la tan iyo intaan isugu imaaneyno barnaamijyada xiga fi amaanillaah